dowladani waxay chaanis badan u yeelan doontaa de magaalada Burco ama gobolka Togdheer marka Soomaaliya bergeen isku ahaan jirney luqada af Soomaaliga halkan baa u ahayd xarun halkana u ahayd manaahijta iyada lagu qoray jaamacadda Burco hormuudka jaamacadaha gobolka ayaa maanta magaalada Burco markii horeysa ka daafurtay kulliyadda afafka oo lagu baran doono afafka kala duwan ee dunida oo ugu horeeya afka Soomaaligu waxaa laga hirgelinayaa kulliyaddani jaamacadda Burco munaasabad ballaaran oo loo qabtay daafurka kulliyaddani waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada maamulka jaamacadda Burco mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka abwaano qoraayo macallimiin mudan iyo mar sharaf kala duwan gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco Professor Cumar Xiis iyo qaar ka mid ah bahda suugaanleyda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay kulliyadda afafka oo laga bilaabi doono jaamacadda Burco iyo sida ay muhiimka ugu tahay bulshada gobolka Togdheer barashada afafka gaar ahaan afka Soomaaliga waa af Soomaaliga marka waxaa jiray dareen guud oo dad badan wada taabtay oo la tabay af Soomaaligii inuu sii lumayo intii sahadhayna ay ka bayrayso sidii loo isticmaali jiray dareenka guud wuxuu isu keenay dadyow ay ku abuuray xikmad iyo aqoon badan af Soomaaliga ah oo imika ay ka mid yihiin ragga kulliyadda mas-uuliyiinta ka ah horta marka hore dareenka guud weeye waxaa la sameeyey manhaj applied curriculum yacni waxaan uga jeedaa maaha af Soomaali lagu hadlo lagu dhigan maayo jaamacadde waxaa lagu dhiganaya af Soomaali lagu shaqeeyo waxaa lagu laray miidiyihii baa lagu laray waxaa lagu laray afkii xafiisyada laga shaqeynayay waxaa lagu laray yacni waxaa laala wixii luqad looga baahnaa ayaa lagu laray ee maaha wax lagu sheekaysanayo waxaanu higsanaynaa higsiga fog waxaan isleenahay haddaa leedmo ha noqoto jaacadda Burco meel loo soo doonto afka Soomaaliga ee cilmiyeysan ama coordinate garaysa oo hab u noqota ayaanu higsiga fog ku tala jirnaa waxaa qorshaha ayay ku jirtaa inay kulliyaddu ballaarato maadaama ay tahay kulliyadda afafka inaanay ku koobnaan saddexda luuqadood ee Faransiisiga lagu daro wixii kale ee maangalaba maalin dhoweyd baa ninku yidhi waxaan baranayaa af Soomaaligo jaamacaddan gelaya maalmaha dhowe inta lay sheego lagu yidhi kulliyaddaasa la furayo dabeedna wuxuu yidhi waa af Soomaaligo kaan ugula hadlaysa aad ku gabayda meen ahayna meel uga suudi galay taagan maxaad ka dhigaysa ma soo dhiganaysa mee waxaan ku yidhi waan deen dhiganayaa dabeedna wuxuu yidhi waxaad dhiganaysa markaan muxuu yidhi ilaa af Soomaaligo wada haysaa ereyadii wada haysaa wax walba wada haysaa dadna waxaan ku yidhi de horta inaan dadka la qurxiyo maaha wax walba in la qurxiyaaba waan qoraalkaygii waa fanax iyo shabaan ku yidhi marka waxaan doonayaa inaan ilkaha u soo xidho marka wax kasta in dexitaa luuqadda intaa soo qura dee ku filan baa faa'iidada qura ee uu leeyahay in qoraalka qura aad iska saxdo maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi xildhibaano iyo qaar ka mid a mudankii goobjoog ahaa munaasabadda ayaa ku ammaanay jaamacadda weyn ee Burco kulliyaddan cusub ee kusoo kordhisay gobolka Togdheer iyo sidoo kale barashada afafka kala duwan anoo ku hadlaya Premier Bank afkiisa waxa aanu jecel lahay inaanu soo dhaweyno kulliyaddan oo ah kulliyad runtii aada loogu baahnaa in geyiga Soomaaliland laga yegleelo oo runtii aanan maqal weli jaamacad bilowday inay jaamacad Burco ugu horeyso waan hambalyeynayaa waana soo dhaweynayaa kulliyadda luqaduhu waxaan isleeyahay jaamacadda Burco oo dee haddeer 18 jirsatay way soo habsaantay runtii waxay ahayd in lagu bilaabo waana kulliyadaha waaweyn ee muhiimka ah ee jaamacadaha caalamka oo dhan aad iyo aadka loo tixgeliyo haddii la yidhi saddex af baa lagu bilaabayaa oo af Soomaaliga ugu horeeya af Carabiguna waa ku xigaa af Ingiriisiguna waa ku xigaa inantaasi waxay tidhi af Faransiisna ha lagu daro anna waxaan oran lahaa af Shiine iyo af Turkina ha lagu daro dunidu xaggaasay hadda u socotaa dee Soomaalidu waxba iska daba rartaae jaamacadaha kale haddeer mid waliba yaanay kulliyadda luqadda furane jaamacadda Burco ha looga dambeeyo ha loo daayo oo iyada maaragta ha loo soo doonto marka waxaan odhan lahaa af Soomaaliga u soo jeesta bal imika odhan af Soomaali baan ku hadlaa ama waan qoraa laakiin jaamacaddan bal soo gal aada aragtid
وحكاها كرده يوحى بدنت كفاية ستاكا مغانا داركتد بل كوران ما انت اللقاد واتاين سكو فهمينو انو تبوتي كايمد وهرقي يسمو اللي ساعو قسو سعري تبوتي عدل قسي دارانو قونا سلبية تما ساعو اللقاد اين سكو فهمينو ما انت وارسو ماليقا مركا والله وان كفر حسن كل يدا لكن كل يدا وحنور لا افرسيس نكو دارا الله جاه قادين دفك افرسيس نكو دارا لانو سومالي لان ما شاء الله سومالي قال قرو أنا بما مركا يابا وسا شيء سي ولا شيء وحال قرية أصحاب بيبا القرية هذا يسوي ديني مردحدو كل مي موحبا صابيري تانو حكين تي وبره بالشدة مركا آدي آد بانو هم بليان يا وباهي وين أولو قبي وحالا إيها إن شاء الله برامش كاسمي تقول استان نغضو قضبك حيقا وحوية أون وضياش أرموتك كاه برنامش كامل وحسن يا دكتور كيو يمكن كليان أركيو وانسيف عن أقرانا يو وان كفر حسن إن يجوا هرمود كانوا غدان وأي بلابان كل هذا أب سومالي جي صن ولا يصير أب سومالي جو حكوتشرة وحيابها تبر قاية حالة دايم بكل كوتشرة وحيابها تبر قاية وأب سومالي جو كوتشرة وحفر حديث هاي مانتا أفريت بس ركدي أنا بوليوم كي جامعات برو مركلي شو تاعو أنا جو كهلا يا سومالي ستادي سنتر أما في سوماليا كلية داف سوماليا جامعات برو ودي بلود أفريا ما مركي كوباد لكن دي بلود أفريا أمريكا لقى هلا يا أفك إلى ما تاني كوعلى لني وحمرك استل حسوس تالي لذا إريجا لذا أفك هويو هويو marka xalsoota hooyo lagu sheegay afkii dalkaaga loo oran waayo waxa weey luqadda hooyadu arurta kula hadashay way ka duwan tahay luqadda bini'aadam kasto kale xataa abuu kula hadlo dareenada hooyadu ay kula hadasho ubadkeeda way ka duwan yihiin dareenada ay kula hadlaan dadka kale ku hareereysan kulliyadana anigoo ka mid ahaa dadkii diyaarinteeda qaybta af Soomaaliga qayb ka ahaa baan hadana doonayaa inaan mar labaad isqoray macallimiin noqdaan saaxiibada iyo aaron iyo nimanka kale ka qayb gala jaamacadda ee wuxuu baan ugu hambalyeynayaa mar labaad jaamacadda Burco inay hormuud ka noqotay kulliyadaas anaguna aan soo galeyno Ahmed Maxamuud Ibrahim Boqore CBTV Burco